kulan waxaan daawadayaalka waa xarunta wararka telefishinka star ee magaalada Hargeysa waxa la soo gaaray xilliga aan idin soo baahin jirnay qodobada ugu door karoon warkii naga soo gaaray gayiga Soomaaliyeed ee degtay caalamka intiisa kale qodobada warkeenana waxa ugu door karoon wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay kormeer ku sameeyeen mashruucyo laga fulinayo magaalooyinka Wajaale iyo sidoo kale Gabeley Ra'iisul Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ka qayb galay madasha Dooxa Forum oo ka furantay dalkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada hilibleyda ee magaalada Laascaanood waxay bannaanbax ka sameeyeen magaaladaasi warkeena ayaad ku daawo doontaan. Xisbiga mucaaradka ee Yucud waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumadda ee xilligan ay soo bandhigtay. rugta ganacsiga ee maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanka ka tirsan Soomaaliland gaar ahaan Ceelgaabo ayaa waxay ku wareejiyeen deeq lacageed maamulka degmada Ceelgaabo. Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. shirkadda Somdreer ayaa waxa ceel biyood ka qoday wqooyiga magaalada Ceelgaabo. Dibaddana waxaad warkeena ku daawo doontaan dowladda Iran waxay fashilishay laba weerar oo dhanka internetka kaga yimid. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warkeena daawadayaal intaan u gudagelin baahinta warkeena u diyaar garoobay Qadir Xayisiisa.